halkan waa raadiyo TV-ga City ku soo dhawaada warka. Magacaygu waa Maxamuud Daacad. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Wasaaradda Amniga Dalka oo amarka ka soo saartay hubka loogalayo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde; Madaxweynaha Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Dafta Gariin oo la kulmay safiirada dowladaha Turkiga iyo Qatar; Wasaaradda Amniga oo sheegtay in dib u dhis ay ku sameyn doonto xarumaha dowladda; Madaxweyne Kuxeenka Puntland oo sheegay in laga hortago nafaq darrada ku sii baahaysa gudaha dalka; maamulka Galmudug oo carbiyooda ka qoday deegaano hoostaga Buusamareeb; iyo shacabka Puntland oo weli ka qayl dhaaminaya diiditaanka lacagaha shilinka Soomaaliga. Intaasna waxay ahaayeen qodobada warka raadiyo TV-ga City u diyaargarowga isagoo dhammaystiran. Wasaaradda Amniga Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa amar ka soo saartay hubka loogalayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xilow dhowaan ra’iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu amar soo saaray. Cumar Guux ayaa si maqaadaya. Wasaaradda Amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay in la joojiyey hubka in lala galo gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda Amniga ayaa arrintan waxay u sababaysay kor u qaadista amniga garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo tixgelinta cabashooyin isdaba joog ah oo ka yimid maamulka garoonka oo ku saabsan amniga gudaha garoonka. Iyadoo la fulinayo amarka ra’iisul wasaaraha Soomaaliya, ayay wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay ku wargelinaysaa hay’adaha ay ku socoto warqaddani iyo kuwa ogeysiiska ku leh intaba in lala geli karin wax hub ah gudaha garoonka Aadan Cadde si loo dhowro amniga garoonka, waxaana keliya loo ogol yahay inay hubka la geli karaan ilaalada Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra’iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale mas-uuliyiinta kale ayaa la faray in ciidamada la socda iyo hubkooda ay ku reebaan iridaha waaweyn ee laga galo garoonka sida Madina Gate, Marina Gate iyo iridaha kale ee waaweyn. Cumar Guux, raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar. Madaxweynaha Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Dafta Gariin ayaa garoonka diyaaradda Aadan Cadde kula kulmay mas-uuliyiinta safiirada Turkiga iyo Qatar, isagoona isla garoonka kula kulmay mas-uuliyiinta beesha caalamka. Abuukar Cali Maxamed ayaa si maqaadiya. Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dib ugu soo laabtay dalka ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulamo la qaatay safiirada dowladda Turkiga iyo Qatar u fadhiya Soomaaliya. Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa mas-uuliyiinta kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhaawacyadii la geeyey isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo waxyeelo ay ka soo gaartay weerar ka dhacay waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Agaasimaha warfaafinta xafiiska madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Bandhabow ayaa warbaahinta la hadlay kulanka markii uu soo dhamaaday kadib. Maanta taariikhdu tahay 3 January 2021 sanadka cusub. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, isagoo muddooyinkii dambe la soo dhaafay ku maqnaa dalka dibadiisa, khaasatan waddanka Turkiga. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis markuu soo gaaray caasimadda Muqdisho waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey xildhibaano wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed iyo sidoo kale shacabka iyo siyaasiyiintii ku dhaqanaa magaalada Muqdisho. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa sidoo kale kulan la qaatay safiirka safaaradda Qatar Turkiga oo runtii shalay dadkii walaalaheen ahaa ee dowladda Turkiga injineeradoodii ku dhaawacmeen kuna dhintay qaar ka tirsan waddada u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye. Waxaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Tigreen Ilaahay ugu bariyay naxariistii inuu ka waraabiyo intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna wuxuu Alle ugu bariyay caafimaad degdeg inuu siiyo. Sidoo kale wuxuu dhiirigelin siiyey injineeradii ka shaqeynaysay dhismihii garoonka aynraada dhismihii waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Tigreen wuxuu tilmaamay in kooxda nabadgelyada Al-Shabaab aan loo joojin doonin shaqada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo deegaanada Koonfur Galbeed.
أبوكر علي عدابي أبوكر ياري راضي هيو تي في قسيتي مقالة دي جوهر وزارة أمن وحكومة الفضلاء كالسومالية عيا شاكت إن ديبوليس أكو سمين تونتو وزارة الدولة وحان وزارة شاكت إن مسؤولين تلكي خاطان لإسمها وزارة ذكري عثمان عبدي يا سيام بغاضي وزارة أرمها جذها حكومة الصومالية يا كل باقضين الدبوليس كسمين دون تحرمها الدولة دا يكش قيسو يودوين كواوين مقالة مقدسه أقسمها سياسة شرعية وزارة أرمها جذها ذلك عبد الله فارح سياسي أي شجع إن مر والباء وزارة الديار أطهي إن كقب قادة الدبوليس كذلك عينا كشقين دون توح والباء أهرو مر أه أو ذلك أهملها أذم البولاء الصومالية ما دام هواوين كل إيه الله فرط فرط برشدة إن أنا أضيع ترنا حرمه هذا هم تشرفين بينوت هاي دولد أهانا إن أنا ملك دولد ولا داعي دب ودسنا دب داع ترنا سدى محوها ودوين كا حرمه وين سدى أكتم سدى مقصوش وكل أكت سدى إن قط روح هذا إن ملها كلهم ميم كا محوها ميوزك وكوميدي هاي إن رنتي تياتك غرنا كسا أكتم بأم سدى الله رجعي هذا قروح يسا وحلوس عليه سدو بريء هنجري زكريا عثمان عبدي راضيها تلفزيون كسيتي مقالة الجوهر بدها بينك وبين كبتل أن أيا كوبا قائم لجوهر تقولنا فقدرت كسي بايسا وذا تل كسماليا حل الشير وذا تشي أو كفوري مقالة قروي يا عاصمة دمامل كبتل عمر جوه يا سيام بغادي أمر الواد مدحوينك وحين كدولة قبلات كبوتلان أحمد علمي عثمان كراش أيا وحى ومجال هذا جرى وها مامل كاسي كده فري شركة وذا تشجع يك ورتجع نفق الدردة ذلك كوسي باهسة أحمد علمي عثمان كراش أيا وحى وشجعي إن وجيت كشركة ويا هاي إن لفولي يقضوا بذا كسب بحى ما دام وشجعي إن قيبه فرب بدن وكتس ذلك حل جانا يكجرتو نفق الدرب بهسن وعنا وشجعي إن دمان مسؤولين تهاي أذاها عافمات كبحية يك وجرجر كإنتبا إن كقيب قاتان sidii looga hortigi lahaa nafaqo darrada dalka ku sii baahaysa inaynu wixii halka ka soo baxa marka doodeenu ay soo dhamaato wixii ka soo baxa inaynu fulino oo isla ogaano oo ka balan qaadno waayo nafaqo darradu waa wax aynu wada ogsoonahay waa cudurada dilaaga bay ka mid tahay caruurta Soomaaliya ama dunidaba dhibaatada ay ku hayso ama wax sida ay wax u dhinto waa la soconaa sida uu sheegay hadda wasiirku ka hadlayay hooyooyinku iyaga ku dhodeey de taabanaysaa iyaga caruurtii maxay ahaytay in wacyigelin la sameeyo in wixii laga qabanayo oo nafaqada kor loogu qaadiyo nafaqo darrada lagu la dagaalamayo in iyada ku dhodeeda wax laga qabto waxaan marka bogaadinaya runtii hadda inta aan hadda halka joogay xafiiska kan waxa aad iyo aad uga soo qayb galay UNICEF oo wada hawsha iyada ah waxa ku soo biiray WFP oo runtii aad iyo aad mashruuca kan San Movement runtii awood saaray waxaan rajaynayaa in hay'adaha kale oo for example kuwa inaar joogay iyo kuwa maqanba inay iyagu ku dhawaad xulis ka saaraan wixii aanay hadal noqon iyo shirare ee wax ka qabashadeeda ay iyana ka soo qayb galaan oo xil weyn iska saaraan Umar Guux Radio iyo TV ga City Jowhar maamulka galmudugga ayaa albiyooda ka qoday deegaan hoosta gudoomiyaha Mareeb waxaana bulshada ay dalbadeen in gacan laga siiyo xarumo gooni ah Zakari Uusmaan Cabdi ayaa mar labaad sii dheereeyay maamulka galmudug ayaa balan qaaday in deegaanka afweynka qodi doono ceel biyood lagu talagalay dadka halkaas ku dhaqan gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka galmudug ayaa sheegay in shacabka deegaanka ay u dhameystiri doonaan baahiyaha kala duwan ay qabaan bulshada waxaana dhanka kale ay bogaadiyeen isku tashiga sida iskuul hoose dhexe oo uu xiriga jiray wasiirka xogaanka wasaaradda waxbarashada galmudug waxaan xoojinayaa codsigii deegaanka laga soo jeediyay wasaaraddan loo soo jeediyay intii baxrun uu qabtay maahan inta dhiman wasaaraddu inay buuxisaan codkii caasimadda ku xoojinaya waana idin kala shaqeynayna anaguna hadii Ilaahay yiraahdo ceel hadii Ilaahay yiraahdo deegaankan loo qodo
meelan u galnaba aniga shaqadaas qaybtaas ku maqan hadii ilaahay yiraahdo hada adin waana hubaa hada adin kalsooni igu dirtaan ilaahay subxaanahu wa ta'aala aan u idmo inaan soo helayo ceelka ma dirtaan horta deegaankan inaan wasaaradda waxbarashadana la daba soconno inay keento agaabkii wixii loo baahnaay waqti aan gelinno wasaaradda caafimaadkan aan ku xoojino inaan caafimaadkii keento guddoomiye gobol qorowna har iyo habeen loo daba socdo xaqa deegaankan uu leeyahay caasimadda ku baqan deegaankan keeno Zakariya Cusmaan Cabdi Raadiyaha Telefishanka City Jawhar shacabka deegaanada Puntland ayaa wali qaldan ay ka soo yareysa diidmada shilinka Soomaaliga iyadoona wali uusan dhaqan galmin hadalkii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani Abuukar Cali Maxamed ayaa mar labaad sii dheereynaya Culeyska hadda lacagaha inaan naga qaado sababtoo ah aan ahay niman shaqeysto niman xuquuqdu ku shaqeystaanahay waa xuquuqsatada ku dhaqan maamulka Puntland weli waxa ay sheegayaan in aysan haysan xurriyadii lacagaha shilinka Soomaaliga ah ay wax walba uga iibsan jireen badeecadaha qaar qasta laga yaaba $10 waxaan ku qabnay 1.1 ah waxaan ku qabnay dhibaato sababtoo ah dhibaatadan ku qabnay waxay tahay ninkii $1 hadda $1 bar ah u dirtid shacab ay ku jiraan maamooyin daa ah ayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ugu baaqay in ay wax ka qabtaan xaaladda diidida lacagaha shilinka Soomaaliga ah xilli madaxweyne Dani uu horey go'aan uga qaatay muranka hareeyay suuqa sarifka lacagaha dollarka ah waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo baaqan u diraya madaxda Puntland hadda lacagaha inaan naga qaado sababtoo ah aan ahay niman shaqeysto niman xuquuqdu ku shaqeystaanahay waxaa laga yaabaa in la yiraahdo maanta aan soo shaqeysto waxaa laga yaabaa waxa aan dhameen $10 aan dhameen oo $8 $6 meelahaas inaan soo shaqeysta laga yaabaa $10 haddana waxaan ku qabnay 1.1 ah waxaan ku qabnay dhibaato sababtoo ah dhibaatadan ku qabnay waxay tahay ninkii $1 hadda $1 bar ah u dirtid waxaa garabta boonto macna $4 inaas ka jarto $1 badan ma kugu jarto haddana gacanta ma ku hayo $10 inaan hadii usugu qofka hoogis soo shaqaysan hadhay $10 ba magaalada ka soo heela $6 ba ka soo heela $2 ba marmar ka soo heela $2 inaan $10 ma soo shaqaysan ina maxaa aad intee ka keen karaa waa may anaga maxaan ka rabnaa dawladdi inay sintiyaalkii iyo wixii maa furtan kara inaan hawaskii dawlad diini inaan $8 sinti $10 sinti $10 sinti inay nagu soo siisaan waa maay inay miisoo gasho laga yaaba $3 haddad madaxweynahana waxaas yiri oon ku warqabnaa oo na soo gaartay fariimo ah inaas yiri $10 ka yar ma dirsanayso haddaba madaxweynaha waxaan u sheegayaa haddaan nahay ummaddii Soomaaliyeed nooc ay noqotaba inaan $10 oo la yiri waxaan rabnaa inay la yiri asku soo waajiyay inay u yaraato soo lacagta dollarka rabbidaan ku dhaartay rabbi allah baan ku dhaartay saddex daraaro $200 aanu haysta ayaan gaajo kaga saafay ilmahay jira jawdina ay baabku xiray $10 ma wax ka badan mana haysta mana heli karaa madaxweyne Daniyow adigoo mahadsan oo weliba wanaag iyo sharaf naga muran khayr allah ku siiyo khatoorana allah ku soo biye boqolkiiba boqol sagaashan waxaan kaa baryaynaa inaad naga dalso lacagtood khayrka loo firisaa kale magaalooyin ka mid ah maamulka Puntland ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeeday diidida lacagaha shilinka Soomaaliga ah madaxda maamulkaasi oo uu ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ku amray dhammaan shirkadaha iyo suuqyada sarifka lacagaha dollarka ah in ay qaataan lacagta shilinka Soomaaliga ah oo ay dadka diididiisa cabasho badan ay ka muujiyeen Abuukar Cali Maxamed Abuukar yare Raadiyaha UTV City magaalada Jowhar qaybii dambe warka Raadiyaha TV City ayaa la soo gaarnay warka Raadiyaha TV City oo idin kaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee Jowhar waa nageynta warka waxaa idin la socodsiin yarigo daacada halka kaamiradii farsamada ay ka qaabeynaysa Cabdi Cumar Guu warkan mid la aheyn intaan dib hawada mar kale ugu kulmi doono waa anagoo idin la sidaa iyo isma dhaafka